يا حزب قعد ولد يا دري الكايعد انجينير فيصل علي حسين فيصل علي ورابي يا مسؤولين قدر سن حزب معارض كايعد ايا وحاي ساكا غربر قنمد يا بوقش كنت كان حبس قوي ني مغالده هرجيسا هلكاسو مدوين كلا سو دافاي كو خدنا حوغي ريبها غوداه حزب سي محمود علي سليبان رماح كاسي هوري او دعود غو غدبي غدوميها اقلكا غولها وكيلده باشا محمد فارح si ugu dambeyntii uu gudoomiyuhu ka laabtay iminkii aadna aan la ogeyn waxyaabaha uu halkaas ugu jiro xogayuhu injineer Faisal Cali Hussein Faisal Cali Waraabi iyo mas'uuliyiintii horkacay ayaa booqashadani ay ugu tageen xogayaha waxa ay ku sababayeen kormeer iyo sidoo kale inay soo ogaadeen xaaladiisa caafimaad ee goobta uu ku sugan yahay intaas kadib musharaxa jagada madaxweyne ku xigeen Professor Rabian ayaa faahfaahin ka bixiyay booqashadaasi walow aysan u suurtagelin warbaahintu gudaha u gasho jeelka inaan la wadaago warbaahinta iyo dadweynaha reer Soomaaliland ba inaan saaka soo booqanay hogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga u cid Ramaax oo shirka ugu tagnay annagoo ahayn mas'uuliyiinta iyo hoggaanka xisbiga oo hoggaaminaya gudoomiyuhu aad buu wanaagsanaa moralkiisa caafimaadkiisa muuqaalkiisa intuba waanuna is wareysannay midaanu la joognay dadaalkii ku aadanaa siidayntiisuna way socotaa meel wanaagsan Soomaali Cabdi Axmed Karinle wararka shabakadda caalamiga Odweyne News Hargeysa.